dadayaal hadda waxa barbarkiga taagan Munir Axmed Cigaal oo ah la taliyaha dhinaca warbaahinta ee gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Munir waxa uu ka mid yahay kaadirinta xisbiga mucaaradka ah ee wadani Munir oo ku soo dhawaynaya marka telefishinka CBA maanta shirweynuhu waxa kale maalintiisii labaad ee gudoomiyaha waxa uu gudoomiyenimada wareejinayaa isagoo aan wali jigada madaxweynaha ee kursiga dalka ku sirayaan ku fadhiisan maxaa sidee ku bedeli doontaa amba maxaa keenay baan karnaa inaan waqtiga wareejiyo bismillaahir rahmaanir rahiim marka ugu horeysa aan horta hambalyeeyo telefishinkeena CBA oo laba luuqadood ku baxa idinka maamulkiina iyo gudoomiyahaba hambalye gaar ah idin diraya runtii ta su-aashaada usoo noqdo waa runtaa maanta murashaxa xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro waxa uu wareejinayaa oo shalayna ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay inuu mar labaad isu sharaxo isagoo xaq u lahaa shirweyne hore lagu doortay inuu shirweynahana isu sharaxo mar labaad jigada gudoomiyaha waa go-aan uu isagu gaadhay wuxuu waxyaabaha ay ka bedelayso runtii ra'yi caamka iyo siyaasadda Soomaaliland waa wax weyn waa marda koowaade madaxweyne nin ordaya oo aan jigadii gaadhin inuu gudoomiye xisbi wareejiyo hore Soomaaliland ugu may dhehe waa taariikh cusub Cabdiraxmaan gaar uu leeyahay waa marka labaad ee waxay keenaysaa is-aamin xaggii xisbiyada ah dadka siyaasadda falanqeeya waxaa runtii qodobka ay soo qaateen ay tahay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee xisbiga kulmiyey intii uu Muuse Biixi hoggaaminayay madaxweynaha ahaa uu dalka keenay waxaa ka mid ah in aaminkii siyaasiga ahaa uu jabo is-aaminkii siyaasiga ah siyaasadda oo siyaasadda laga aamin ka baxo qodobkaasa dadku ayaa xaqiisay markaa si kaa loo kabo xisbinimadii noogu soo noqoto waxay ka bedelaysaa in mar dambe dadku is-aaminaan xisbinimada la ysku aamino dadka ay hamadi gasho runtii xisbiyadii iyo nidaamkii asxaabta badan niyad loo helo marka walaa taariikhdaasa maanta qurbaysa Munir maadaama gudoomiyaha uu saas sheegtay uu wareejinayo maanta jagadii gudoomiyenimada xisbiga mucaaradka ah wadani maxay ka bedelaysaa markana taageerada xisbiga maxaa ka soo kordhaysaa kala waa su-aal fiican dee runtii xisbigu wadani waa xisbi higsanaya inuu jagada ugu sarreysa gudoomiyaha madaxweynenimada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo maamulkeeda uu qabto sidaa sheegtay markaa taageer u baahan yahay waxay ka bedelaysaa iyadoo marka hore xisbigu dib u habeyn iyo laba kacleyn weyn uu sameeyey oo doorashadii baarlamaanka isagu ugu xildhibaan nabatay oo shirgudoonkii uu hantiyey haddana maanta kala qaadista murashaxa iyo gudoomiyuhu waxay ka bedelaysaa cudud weyn oo taageera oo runtii reer Soomaaliland dhammaantood ay ku midoobi doonaan gaar ahaan meelihii waaweynaa ee xisbigu codka ka doonayay maanta doorashadani waxa ay ka bedeli doontaa sawir ka duwan kii hore doorashadii hore waan ololeeyey 2017-kii bay ahayd magaalada Burcaanka ololeynayay xukuumaddii Axmed Siile ayaa jirtay Cabdiraxmaan baan dhiseynay maanta iyo maalintaasi way kala duwan tahay waxaan rajaynayaa maanta xisbiga gudoomiye reer Burcaale Xirsi Cali Xaaji Xasan uu hoggaaminayo iyo gobollada barigaba murashaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo waxaniyeeyey inaanu doorashada geli doono codkii ka laba laabsan ama ka saddex laabsan inaanu deegaanada ka heli doono ayaa runtii min qiyaaskaygu yahay dhicina doonta insha allahu tacaala markaa taa codkana wax weyn bay walaal ka bedeli doontaa hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees tayo waa telesom.